السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيبي مناسن ملوبا سعد وربا يال وربا جبتان هل كان وسمار ودن تي في على بقبرة تام برنامج شدة ودن يدا وعلى بانقصو قادنا وحيا بعض ذلك الدين تا يدول نمد عن فعيا عاوة برنامج كيو محو عاوة دورين وعد بناء دي كيس اللوغين دي بناء بدن يا جرى دي بناء البدن مكان دي بنا كلها نهاي وعيد وربا oo dib u haysto gaar ahaan dad gaar ah u soo doona waa dibanayaal aan loo ogeyn inay dibanayaal yihiin hadaba waa kuma dibanayaashaas aan dibkood ogeyn caawa idin soo bandhigi doonaan waxaan insha Allah ku soo qaad doona mowduucina walo taa diirad saari doono waxaan jecelnahay in aan laba qodob caawa aan soo qaadano labaas qodob oo aan isleenahay caawa bulshada Soomaaliyeed waa ay u baahan yihiin in lagu waddaniyada ah isla markaasina dalka ruuxaanta u baahan in laga hadlo waa laba mowduuc aan soo xulanay isbuucaan hadaba maxay labada mowduuc waxa ay tahay markii horeysa ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya waraysi hadda koor bixiyay bi xaaladda hadda Soomaaliya oo laba shay kala bal aan reesuur ku yeen daawan oo isku soo noqon doona hadii Alle oo dalka ka jirta bariyahan dambe ilaahay waa inaga soo saaray murugi siyaasadeed ee golayaasha qaranka iyo xisbiyada siyaasadeed u dhaxeeyay xagga muddada madaxweynaha waa tii duqeytida guurtida oo geesiyaal ah ay go'aanka ka gaareen uu eekaa inuu runtii wada raali geliyay kana wada farxiyay xisbiyada iyo ummada gabi ahaanba waxase taa daba socday heshiis beesha caalamku ay dhexdhexaadinaysay oo lix qodob ka koobnaa oo ka wada warqabtaan heshiiska mid ka mid qodob ka mid wuxuu taabanayay commissionka doorashooyinka qaranka oo ah runtii guddi marna garsoor marna aan ka marnay inuu yahay golo siyaasadeed in xubnaha commissionka doorashooyinka qaranka ee ka garnaqaya tartanka doorashooyinka ee xisbiyada kala duwan ay ugu tartamayaan mansabka ugu sarreeya dalka oo aan wax sahlan ahayn hadii garsoorkii dhexdhexaadnimadiisii wax laga sheegay dacwadaha caadiga ahba sida shuruucdu dhigayso muwaadinka caadigii hadii aanu garsoore ku kalsoonayn xaq buu leeyahay inuu duro inuu yidhaahdo garsooraha kuma kalsooniye garsoore kale oo aan ku kalsoonahay gartayda ha loo dhiibo dhawaaq baad moodaa inkastoo aan wax rasmi ah anagana soo gaarin inuu jiro dareen ah sidaad in badan kaga warqabteen in ama hoggaanka commissionka ahaado ama xubno commissionka ka mid aha ahaado ama commissionka todobada xubnoodba ha wada ahaadaan laga wada hadlayay aniga iyo saaxiibka Ismaaciil waxaan go'aansanay inaanu haddeer dalkii badbaadadiisii maadaama ay soo afjarayso muranka siyaasadeed commissionka doorashooyinka qaranku inay xilka ka tanaasulaan annagu inkastoo shakhsiyan wax gaara labadayda farta aan loogu fiiqin haddana waxaanu garanay danta guud iyo maslaxadda guud ee dalka annagoo xeerinayna marka taasi waa rasmi weeye waa is-caslaad rasmiya dhinacyadii khusaysana ka warqabaan xaliibana ka warqabeen waxaa la leeyahay madaxweynaha wax boodaya madaxweynuhu meentu garow tago ama boosaaso tago ama gaalkacyo tago ama uu kismaayo tago ama dego tago ama uu dhuusamo reer tago soo maamuli maayo ama hirshabeelle tago jooha waa ka xumahay weli waxaan dhajeen harta markii horeysa waa hadal uu ra'iisul wasaareku hadda ka hor u jeediyey khudbadaasi oo aan kaga dalayn sida uu Soomaaliland ugu naxay iyo sida uu Soomaaliland uu jeclaa deegaanka uu kasoo jeedo gobolka uu kasoo jeedo sida uu jecel yahay ama uga naxa dadkooda oo hadda ka hor isku casilay markii saano kale uu buuq u dhashay guddiga doorashooyinkood markii ay buuq u ka dhashay qodob qodobkaas ayaan insha Allah ka hadli doonaa qodobka labaad waxaanu ka hadli doonaa haddii alleedmo maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho ciyaartii dhacday shalay waxaan arkaynaa dhaawacyada ilaa hadda inay isbitaal yaalaan taasu marka say ku dhacday baaritaan hordhacal aan la sameeyey ayaan waxaan ku ogaanay inaan shacabka Soomaali usoo gudbino se wax u dhaceen insha Allah labadaas qodob ayaan insha Allah dhiri doonaa bal qodobka horeeya insha Allah
مهدي جولد واحد ونبري عملنا نتوسي إنه صن كلا جعلين مجال هذا مقدسه واحد كدا عاي وحنا تاسك توسايا هبك أو نحايو برادر ولي قادك من أوفر نما كسر عريس أضو ماسن قادك ولي ما فرن أضو ماسن كسر عريس حير كذي قادك ولي ما فرن هذا رتل هذا ده أنت كجر لكن واحد كذي كسر عريس أضو ماسن برنامج كذا منه إن شاء الله ربع أما كجر بعد هذا أنت لايف واي برنامج تطلع لايف واي استوديو كجر تا مركب أضو ماسن واحد كذي كسر عريس أضو ماسن إن شاء الله شن دغلا توندو een wax halka san kubad ina insha Allah mahad guud marka ma loo arka ruux aan u nixin comfort Somali ama aan u nixin Somali tiida kale maxay si ku kala duwan hadii shalay commission ki shalay laga ed sheeganay mid lamid uu maanta arkay inuu asagana uu sidii shalay oo kale u sameeyo ama oo markaas laakiin inuu dhinda cadays iyo maxaa ka galay arintaas u dhaqaanto wax laga wanaaseen insha Allah waxa rajaynaa mahdi inuu ismaqlo oo insha Allah uu maqlo digiisan xusuusinayna in ay Soomaali ay arkayso shalay waxa uu lahaa iyo maanta waxa ay leedahay waxaan jeclaan lahayn in iswaafaqaan maadi kama gadmaysid shacabka Soomaaliyeed isku dirkaada iyo iskorkeen waxaan ku dhigi karnaa godana 2 ayaa shacabka Soomaali ku yeeri doona waa hadii aad sifaad ku jirto aad waxba ka bedelin insha Allah ra'iisul wasaaraha ku xigeen xushmad ayaa shacabka Soomaali ku hayaa laakiin waxaan dareemaynaa in aad runtii aad noqonayso sidii godana nin fashil maayo oo lagu arkaa in aad tahay nin nidu ku ah hanaanka iyo dowladnimada Soomaaliya ka jirta taas insha Allah shacabka aan wada qaybsan doona qodobka labaad aan ka leeyno waa qodobka labaad oo ahaa reer galmo arintan koonfur galbeed maxay see ku dhacday see ku dhacday reer koonfur galbeed ciyaartoodooda la garaacay si loo garaacay iyo sida ay u dhaceen ayaan idin sharaxi doonaa hordhaca hay'adaha amniga aan ka helay ee dhacdadan horta waxay dhacday shalay see ku dhacday waxay ahayd horta markii hore waxa la ogaa waxa ogaatiin laba koox markay ciyaarayaan waxa inta badan carooda kooxda laga badiyo waxaan rabaa inaan is weydiin weydiyo banaadir iyo koonfur galbeed ayaa badiyay soo qora waxa badiyay banaadir ma banaadir xanaaqis umay koonfur galbeed xanaaqis xanaaq koonfur galbeed ay xanaaqsanayd oo sameys xanaaq ay sameysay ayadoo xanaaqsan oo garoonka ka bixeen ayaa waxa dhacday yaani ki kala tagine horta waxa jirta laba bas oo dadka keena oo ku qoranta gobolka Banaadir oo keena ciyaartooda waa basaskii ay qadar dhiibto gobolka Banaadir askare baska ku qoran gobolka Banaadir ku qoran gobolka Banaadir marka ku buufsan moqta bas labada bas marka labada bas oo keenaba ayaga ciyaartooda waxa labada bas waxa ku qoran gobolka Banaadir marka ciyaartoodii gobolka Banaadir baskoodi galeen koonfur galbeed markii iska bedeleen baskii galeen baska marka waxa ku jirta baskoodi oo koonfur galbeed ayaa gadaal taagna koonfur galbeed markii iska bedeshay oo baska ku qoranta gobolka Banaadir ku qoran yahay reer koonfur galbeed oo xanaaqsan waxay arkeen baskan gobolka Banaadir ku qoran yahay waxay yiraahdeen kooxdin ka badsan inta ku jirta hubsiin laan bud garaais was ku gudare ayagoo markaas mooda gobolka Banaadir inay dilayaan yey garaacayaan ma taqaan waxay garaacayaan kooxdoodi waxaan maqli jiray hubsiin la'aan hal baa la siistaa hubsiin la'aantii waxay keentay in ay caradoodii kula kor dhaceen isla kooxdoodii ayagoo markaas mar dambo ee xeerihii fardhaalka la dhaceen oo ciyaartoydi dileen ay garaacayaan ciyaartoydii koonfur galbeedna waxay u moodaan waxa garaacay inay Banaadir yihiin mar dambe mid afar haween ku hadlay ma faham afar haween mar ku hadlay ayaa kuwii koonfur galbeed wax dilaya joojiyeen dilka marka horta ma shaqo saas u dhacday marka isla markii dadkii waxa la soo geliyay gobolka Banaadir aad dilay war heer Banaadir saas ma aha saas uma gacan fuuda laakiin waxay si wax ku dhaceen saas oo qalad qaladkaasuna waa qalad qalad lagu saxay markii qaladkii ay geysteen koonfur galbeed ayaa hadana ayaga lagu saxay oo lee Banaadir ayaa gashay qalad marka waa ka xunahay labada gobolba waa goboladeen waa dadkeena laakiin waxaan arrintaas dambigeeda iskale oo lagu la dhigi kara arrintaas gifkaas ay qaladkaas sababtid waxaa iskale gobolka Banaadir maxaa gobolka Banaadir inuu xakameeyo inuu xakameeyo asiga ahayd asigaa laga rabay inuu howshan ka adkeeyo laakiin dhacdadan waa dhacdo runtii dadka ka baran karaan hay'adaha ammaanka iyo shacabka Soomaali ee laga baran karo oo ah in dadku fahmaan nin dhalinyara oo xamaasadsan waa taqaana banuunta xaraarda banuunigu waa taqaanin adoo xamaasad ku hayso oo kooxda laga badiyey haddii kooxdi kale ka hortimaado
kontoroggu kaalmo suuro gala qofba sibi ku taa ilaahay baa laakiin xamaasada dhalinyaradu way ka way kaluntaa marka xamaasadaas waxay abuureysa marka inaad fal si sahlan aad ku gasho fowdadaas ku bilaabato marka horta waa ka tacsiinna heer konfur galbeed walaal labadu labu ila aad daaw culsu gaar hadda waxa si aad gist heer konfur galbeed aad gist marka laakiin yaa loo saari heer banaadir loo saari banaadir ka dambeysa banaadir kama dambeysa ilaahay ka cabsada wixii dhib geysta anagu ma qarnayno laakiin arrintan waxaan ka soo xogday hay-adaha ammaanka soo xogta waxaan haddana dhaliil saaraa oo arrintan dembigeed iskale horta laba dembiyaa meesha ka jirta laba qalad ayaa ka jirta xakamaynta hay-adaha amnigu ay xakameyn waayeen cayaartooyda marka cayaartooyda waxaa la rabaa inaad amnigooda sugto intay garoonka ku sugan yihiin iyo garoonka mari ka baxayan amniga kood waxaa waaya in la sugo cayaartooyda amniga labaad in la sugo garsoorayaasha amniga saddexaadna in dadweynaha maarata ama maarata maxaa la yidhahda taageerayaasha inaad kala ilaaliso saddexdaas amni waxaa kaloo jirta midda afraad ay tahay shaqaalaha ka shaqeynaya goobta in amnigooda la sugo marka waxaa dhacday horta meesha waxaa kasoo baxay gaaf weyn dubduleel weynaa ka baxay kasoo baxay in laisla xisaabtamaa wanaagsanaay meeshaan ninka uxil saarnaa ama sarkaalka uxil saarnaa arrimaha amniga oo saldhigga cabdicasiis ah iyo ciidanka daraawishta xoojinaya kulleyba ciidan daraawisha wegos aan arki jirnay sortibad markii laga howlgala ani lafti waa ka shaqayn jirnay markii aan howlgal jiro magii aan shaqada ciidanka buliiska ahaa macnaha waxaa jirta inaan markii ciidanka daraawishta lagu xoojin jiray tusaale ahaan haddii lagu qabanayo saldhigga stadi muqdisho saldhigga wardhigley ayaa ishe amniga ah sugaya lakiin haddana ciidan xoojino daraawisha la keeni jira marka hadda in systemka saas yahaa suurgal haddii cabdicasiis lagu qabanayo ciidanka cabdicasiis gobolka stadi muqdisho iyo stadi banaadir marka kadibna ciidanka daraawishta xoojin umaan jir si amniga loo adkeeyo balse inta badan maba dhici jirin saldhiggaas kaga filnaan jiray ciidanka saldhigga jooga ayaa ka filnaan jiray toban dhigna loo soo diraa hawshaska xalin jirtay lakiin hadda sida hore ma aan xaaladdu xaalad amni daraa wadanka ku sugeen laakiin ha ahaatee taliyaha saldhigga cabdicasiis eedasa qaadanaya weliba sarkaalkii haddana lafteedu taliyaha saldhigga iyo amniga kii uxil saarna waxaa kaloo tan ay quseynaysaa guddoomiyaha gobolka banaadirna way quseynaysaa waxaa jira tan dembi ka weyn oo meeshaas ka dhacay oo labaad oo kale oo ka dhacay oo ah dadka shacab intaas la eg tiro intaas la eg laisu keeno horta taas waxay tahay cronofolis cudurkan lahaa aad iyo aad ayaa horta dadka soomaaliya loogu loogay lakiin ilaahay baa yaqaan bal qadka kood insha allah halow magacaadi halkaa joogto brother halow magacaygu waa juwariya waxaan joogaa finland juwariya barnaamijka mala socotaa yes si fiican baa ula socdaa caawa labada qodob haye labada qodob waxaan jeclaan lahaa haddii aad hal qodob gelayso iyo haddaad labada qodob gelayso inaad horu gasho anigu waxaan gelayaa qodobka ciyaartooyda annaga reer koonfur galbeed haddaan nahay dhibaato badan baan sheeganaynaa oo aan ka sheeganaynaa gobolka banaadir annaka oo moodayna in ay isku mid tahay banaadir iyo baydhabo in caruurtaanadii la dilo oo xitaa garoonka markay ciyaartooyga ay ciyaarayeen nala cunsuriyeeyo oo eelaayda eelaayda la dhaho aan dhagaha anaga ku maqlaynay oo ayna gubtay arrintaasi in haddana loo dhaho waxaa khaldanaa gobolka koonfur galbeed baa khaldanaa oo xamaasad kiciyay maahayn juwerio rala juwe adiga waxaa tiri waxaan joogaa tiri soo madhi xaggee joogtaan aniga finland baa joogaa marka finland adigoo jooga sidee adiga ku xaqiiqsatay finlandaa joogtaa sidee ku xaqiijisay in eelaa lagu yiri sidee ku xaqiiji kartaa miyuu sheegi kartaa dhalinyaradii joogtay baa sheegaysa afkooda ka sheegaya annagana garoonka markaas si fiican baana lagu fiirsanaya kubadda marka kubadda ad fiirsanaysa eelaa ka dhex maqlaysa miya meesha maya kubadda anigu waa fiirsanaya dhalinyaradina waxay dhaheen meesha joogay taageeryaashii caruurtii timi in eelay lalahaa laakiin adiga laftaada kama soo jeed deegaankaas eelay raxweynta u degan tahay maxaad hadda lafteeda iskaga dhigaysa inaad deegaankaas kasoo jeedo adagoo maasan juwariyo aniga gabadh diraan ahay oo weliba kasoo jeeda marka cadey ma fahantay naag biyomaal maxamed aan ahay koonfur galbeed baan ahay koonfur galbeed ha kala saari abaay lahjadaas maba looga hadle abaay lahjadaas maba looga hadle adiga lahjad laguma dirin anigu koonfur galbeed baan kasoo jeeda okay qoyskaa kasoo jeedan adiga qoyskaa kasoo jeeda lakin anigi kuma soo jeedan qoyskaa kasoo jeedan okay awowaas ka raacis ama aba raacis okay u kaadi waxaan kaa rabaa aniga hadda waxaan ku yiri hay-ada amnigaan kasoo xigtay
dhacday oo waxay ahayd lagu cad koonfur galbeed ayaa koonfur galbeed ayaa koonfur galbeed dishay. Waxaana kugu xaqiijinayaa koox laga badiyey wax ma garaacday, kooxda laga badiyey wax garaacda maa, koox badiyso wax ma disho. Sultaas maa haddii laba koox inta ciyaaraan yaa carooday, yaa carooday laba koox hadday ciyaaraan kooxdii laga badiyey carooday soo maa yaa jooriya. Waa ku sheega waxaan ku yiri jooriyo, jooriyo waxay ku dhacdeen ku yiri waxay markay kasoo baxeen garoonka gudihiisa markay qayb ka mid a kasoo baxeen ayay waxay arkeen baska gobolka Banaadir uu ku qoran yahay oo ciyaartoy ku jirto. Waxay moodeen ayagoo reer koonfur galbeed oo socday, waxay moodeen in gobolka Banaadir kooxdan ay tahay, kooxdii gobolka Banaadir inay baskan saaran tahay. Baskana dhegeysa marka, saas ayaa lagu dilay wiilasha koonfur galbeed. Waxaana dilay isla koonfur galbeed qalad ay qalad halkaas ka dhacaa ayagoo laba jeero qaladka u dhici lahaa. Laakiin koonfur galbeed horta wariye iyo wixii meesha ka jira horta Allah og, Allaha raxmaanka ah baa og. In la dhaho baskaa la mooday bas kale, iyo in la dhaho koonfur galbeed baa koonfur galbeed dishay, iyo wallaahi anagu arrintaas waaye su'aalaan ku wadiina jooriya aqliga anaga waa naga gardaran yahay gobolka Banaadir, anaga marti u ahayn in caruurta marti ka matiye waxaas marti ka matiye hala gobolka waa degan tahay, deegaan ku tahay fiidi. Waxaan ku wadiye koonfur galbeed adig inaan waxaan ku leeyahay haddii ayada laga badiyey maxaa ku, haddii ayada ay badisay gobolka Banaadir waa badiyeyba, asigoo badiyey miyuu dad garaaca marka uu caroona, mise qofti laga badiyey caroota ii sheegorta. Haddii badintii maxaa keenay, haddii ay xitaa anagu aad leedihiin waad haraateen oo waad dagaalateen, haddaad leedihiin hal qof maxaa u dilweyne marka? Maxaa keenay in caruurta la baduujiyo oo isbitaalada la dhigo? ilaa hadda waxaad fahmi leedahay, ilaa hadda waxaad fahmi leedahay hadalkiiga si fac fahmi. Ma fahmi liiyo gobolka Banaadir khiyaana labada kooxood, may labada kooxood, labada kooxood teeba badisay, labada kooxood teeba badisay. Waa maasinta jooriyo, waa ka dhacsan tahay aad iyo aad umaasantahay. Gabadhu waxay fahmi leedahaba sida wax u dhaceen dhacdada, mugta in been laga sheega maaha. Mugta waxaan soo xaqiijina waaye, waxaan aniga la imid shacabka hortiisa waaye. Dhacdadan waxay ku dhacday kooxdan koonfur galbeed oo caraysan ayaa waxay soo agmareen bas ay ku qorantay gobolka Banaadir ay ku jiraan ciyaartoyda koonfur galbeed, ciyaartoyda koonfur galbeed oo dharka iska bedelay. Hadday dharka xiraan lahaayeen way aqoonsan lahaayeen, laakiin waa gobolka Banaadir oo dharka iska bedelay ayay u fahmeen. Ayagoo caraysan ayay caradii waxay kula dhaceen isla kooxdoodii oo dharka bedelatay, ayagoo moodaya inay tahay kooxdii gobolka Banaadir. Taas ayaa horta wax ku dhaceen, qaladka wax ku dhaceen qaladkaas ayuu ahaa. Koriya hoos horta sida wax fiican maahayn dhacdadan, wax lagu qurxoon yahay ay ahay, waana wax aanan in loo runtii lagala xisaabtamo hay-adaha amniga u xilsaarnaa iyo gobolka Banaadir, labadaba xisaabta nagula xisaabtama ay ku habboon tahay, dadkii geystay arrintaasna in dib loo xisaabiyo ay ku wacan tahay. Waxaan raabal markaan sababta ku kalifi karta dadka inay arrimahaasoo kale yimaadaan waxaa sababa ka dhigi kara runtii xamaasadda dadka dhallinyarada oon dareemayno haddii xamaasadu ay timaado in uu lumaayo kontrolka lumaayo. Taas ayaa waxaan is leenahay waxyaabaha sababi kara inay tahay, balse waxaan rajeynaa inaysan mar dambe dhicin, inaysan mar dambe dhicin ayaan rajeynaa. Dhanka labaad, dhanka kale waxaan jirta waa ay jirtaa adduunyada way ka jirtaa laba koox marka koox laga badiyo in kooxda kale dhibaato geysato rabshado, laakiin koox badisay ayaa dhib geysanaysa. Maana aqliga slimka ma yeelay, koox badiso farxad la damaashaadaysa ayaa dhib geysanaysa, se ku suurageli kartaa waa badise. Kooxda inta badan carooto ama dhibka geysata waa kooxdii laga badiyey oo tabanaysan in gardaro looga badiyey ama caradii ay ka qaaday ka badintii laga badiyey ayay dhibku geysan kartaa. Labadaba way ku timaadaa inay cadaal darro tabanayso oo cadaal darrada ay tabanayso darteed ay dhibku geysato oo kooxdii taageerayaasheedu xanaaqaan oo dhib geystaan, ama waxay ku timaadaa caradii ay ka qaadeen badintii laga badiyey ay ku rajowayaan ku rajoweynayan in inay badiyaan. Mid ka timaada labadaba way ka timaadaa, laakiin koox badisay ayaa wax garaacaysa. Waxaan aqligu saliimka diidaa uunan yeelaynin suuragalna aan ahayn. Marka dadka waxaa in la qalda ma fiicna, wiilashaas waa wiilashii walaalaheena waaye, kii dhibka gaaray iyo kan dhibka gaarsiiyeyba labaduba dad walaalaheena. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay koonfur galbeed ayadaa isgaraacday, ayadaa isduqaysa. Heer koonfur galbeed
عيد إحسان أيام مجرتو أيها أيها استقيء وأنا وح كنتي آدي آد لوجة تعسيو وح كحنا واي وأنا كنا أنتي وح لقيت في عين إن الهيد الصومالية أي رنتاس إدعو لكن وح ماشي كل جرت قاف وين أو قلد وين أو قبل كبنادل يما وزارة سبورت قالين أو رنت تاريخي أو حتى حل كان عذر وحاجرة هلسة أو حل كان عذر هلسة أجرة عذر كلستا وأكسونا وعروف أف مرينا هذا وحاب عذر نوع كمية وعصب وحاب جربة مارت كفى في السبضان بقولك وتضبط كيهر لكن سكو حيال وين لكن سيد السكو دارتو أيه وكف أيه وكأكتيف سين كيهر هذا بقى إن وزارة سبورت وزارة شغل سبورت قولك برادر إعلاميان أيقو فيرنا يلا بعض الشرين لو حكلم فيرنا يعني إلي عيارهاس أي قبطان إنتا سوكمنان كن أقف سوكيانا تسألان وحنكم يانسي كارا ميشنس إناي ولقيا بين بقولكم كنتكم بقولكم إلا كنتكم سكوتما دا سكوية مادين كنتكم مكس أقف كنتكم أقف ميال لقا وين كارا إلهي مكودا شحطا بقولكم أو عذر أو حمسة لقا موين كارا laga mooy karo waxa haqa inaan laga weynaynin marka tan waa tu aad iyo aad looga xumaado waxaan jecelahay bal ka qayb galaan inaan insha Allah bal qadka aan ku xiro oo arrintii hallo hallo assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh barak wala sata barnaam ka soo ma ahan ninka mahdi buuleta ma bravo bravo yidacday sortibada shale labaas mowduuc waa تعبدي كتعبدي شلف ورقمية هي لكن مر والباب حاسكلا تستفور برو ما مكتوب كبرادر عبد إتكل والله له مجرته بدوميه مرشحين كبرمادل ترتمع ودارنا هي أي أمي جيرتو إذا إيو سيدي أي مدير له هاي إيو دكتي دولة دكتي مشربتو جل جربي إسقي وحكومة شغولة كامبين فرماجو حدي لا لحد لا بدك لاينا حتى عايد هو خير هي حدي فرماجو لا لحد لو شقني سو اهيدنا ماشي في مال لا ميدو كلا تو كسي فواي واغت ما اهين انو قوري يقول ما لحتو يدا عمر فينيش عايد قران وزود من شدد كله وامين غلط كاس وحو كان حي قبل كبرادر حدي يرتو يدا يو الا حقود اي كتمت يا دي اي سكه مال توتل شعبي هاين مرتي جلنت وحا اسكلها قبل كبرادر banaadir waxay ku ceebooday maamulkeedi in uu maanta joogo madaxtooyada dhexdeeda oo uu maxan geyna maxaa ka dhacnaa doorashada xoogaasay ku wadnaa uu ku jiro taas waa ayaan darada koowaad marka labaad ninka kala hadaan u gudbo ninka maahdi guuleed la yiraahdo gurigiisa waa dhaqaalaysana ma fahm gurigiisa wuu dhaqaalaysana ayaa waad aragtay meel kasta albaraha kusugan wareejinaya filibkaas waxaa cad gurigiisa dhaqaalaysanayo kan dadka islaamkan inuu rabo inuu gubo waaya maxay ku kula duwan asigay godan maxay ku kula duwan haddii godanay saas uu gurigiisa dhaqaalaysan jiray axmed godane ood ognaa fikirka jirka inuu keenay farq u dhexeeya sheegta meeshan maanta doorashada qalaacada ka jirinayo oo uu leeyahay wadan ku fuulinaynaa oo uu leeyahay saar samaynaynaa isaga macnaha waqtiga iyo xeerada ku qabbaabayaan waa garta waaya hadii ay burburto oo al-shabaab soo noqoto oo ciidamada soo kacaan oo laga dagaalamo isaga marshiisa ku qaadanaya meeshu nabad uu rabo u tagaayo taas u leeyahay shalay arum soo taanero di dilashay hmm man tii nambar min hadaasa shaqada ee shaahigan ka habay hortaan isku galiyay marka ma duwana godane hmm mar haduu safiyad ka sameeynaayo meesha hmm oo uu dhaafta ka abuurayo hmm isaga dariigi sama ah hmm waxa uu agartay farmaajana hadii uu waxa xoog ah iyo dagaalka ay gurtasho أصلي فرماجمو واسكوميتي كولواي صبتو أه ميرسان ولمدو ادبو وكلو غلين آيان فورتلو ديكت آدن آيان أصيل كي ربو ديك ترى محمد عبدالله فرماجم وهم نكون آيان فورمال بريسلين لكن وحا غلاب آيو حديقو وحل آيو مغالا دا مكن شوكينا مدحوين ياشي هارا فورمال بريسلين وكمل جوغ آيو فورتلو ديكو قادن آيان لين كان نو حولي أنو مركاني دلك جوغين هرقيسو وانو بيدا فيديو ها
حقا واكي شخيص حقا انقصوه اللي مركب واكا وحو كويلة أماني وقادين حقا واساطة سيء أنيقا ينكير ويسبنا يهبتان وحبت كمت ونفوه وبيبانا وحبت كمت ونفوه عندي وضل يدد وطورة أو مثل الصومالية تشفين أيو حركتنا نقرر عن مقاكين وحاد شكو أهدي سابركو هرتي يجب يوغين عركتنا وقاكين مركو هالقيم من الأركيوكا مركو يمكن يمكن وصدق يدل يوحد كان حين من مركو عبا وصح كرسي جيسا يحوقاس يدقال يهبطو دعو وحبا كما تبينو هاتي النبات لهلا ويسو كون قوليش تحوق وصعبا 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 لا بدا بنعو صعلا لكن مركو هالقيسا جوغش النظام سن أو وناكسن أو ودد كيسا يدل كيسو غن حايو أيوه هاتي مركا دفرين وين أو دحايو waxba kama duwan oo qol soo safiye in gudan iyo kala to sawto ah oo ka shaqeynaa waa burbur waxa uu ka shaqeynaa waa dhibaato waxa uu ka shaqeynaa waa in dagaal dalka ka dhaco wax kale kama shaqeynaa hadii uu wanaagiisa ka shaqeynaa ayuu tarjumi lahaa u dhila wariyo saad kala ma ahan dadkii soo dir akarka ilaaha u dhila dalkii dadka hada furno markaas adiga waxa wixiisa dadka xataa murashiinta iyo doonaha ka dhawaada ku qeyri lahaa laakiin ninkan maqbuul isku wado inuu dhinac istaago oo uu yiraahdo barkacdan qaadayna sii kale hadii kale gawi gash male wixii dhaca dhaca marka gawi gash male wixii dhaca dhaca dhacay hadda afriga oo dil marka maxaa ka bar way yahay maxay ku maaritu siyaasada ku beeray na isbar inta adiga dadka ka su'aalira ku jiraya maalinta hadii kale hadaysa adoo wariya ah maalintii uu siyaasada ka ku beeray arkiisay iyo maalintu wargeysku soo bandhigeenay wax shaqo isku lamaan meeshan waxa ka muuqatay waliba inay ku digashayd markuu theaterka hadlay oo lahaa sida wax walba hari ever ayaan ku maraynaa sidaan u dhaqanay markii aan joognay baydhaa Johar oo aan sida igu guulaysan oo kale igu guulaysanay maxsuulka ay ka timid Johar waa arkayna oo ta ka dhacday waa taa hadda ilaa hadda la bogsiin lahayay fornay taagan waxaan ka rabaa wax walba uu sheegay وحوال باو شاقي مالكاس عركتدا او صومالي نمبر يو عركتدا او هركو هرميشن جاو كقبو قدينا واحد سوء شغس كلا ما ليه كرا فرطي جيل لاغا او بحيال ليه كرا وحال ليه كرا ديو ميلا دو نحي سي ميلا دو كنحي وداغن ساسا ماشان دن كبالي هو ايا بركو حقو شغس كمينا قدبوي كلابدا قدبا ايا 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 tiro baabo mo baahna ruux kala bay islaadi meelaka wa sax labada kubo mid dhar ka isku joogo midna u joogo in muqdisho theater ka joogo waxay u dhaxaysaa midna waxa burburaan midna yeeso wax naga burburin walaalo aan wax nabad aan ku ceyshno wanaag gacan ka shaqeyno midana wuxuu keenay waa ku shubanaya waa ka dhacaa sabab wadiisa ma balax iyo ku shubto ku dhaqa laakiin inay meeshaasi burburtay baabadu ka shaqeynaya waxba marka inay gelinay kuma duwara laakiin maxay ku duwaya ninka saas la soo istaagay meel maxfal la soo istaagay ma moodaa xataa inuu dadka lafteeda wax ka dhawaajinaya inuu arrintaas saas u hadlo maxay tahay ma la dhihi karaa marka qaarkood dadka qaar mufasiriinta qaarkood waxay u fasirinayaanba wuxuu lidi ku yahay maxamed cabdullaahi farmaajo sirtiisa ayuu fujilayay ma la dhihi karaa marka qaarkood wax sira oo halkaas ka baxsaday eed muddaab inuu halkaas u ahaaba horta mid haddii ay sir ahayd oo maxamed cabdullaahi waa dareemi lahaa waa nin maaragtay wadanka afar sano soo maamulay prime minister soo noqday maxaa ku lahdaa sir wax la yidhaahdo meeshaas ma soo gelin maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka mahdi guuleed qadar waxaa sareeyo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya مرنا برايم مينستر سومري فور يير مثل باي واغرس وملاي مايو كان قصدين وملاي ماي ان لو قيامه اي لكن هو اوكي هي او اول دور اي صوت بعد دقان اي ربن كان عثماني كاس وحن حسوستا يرو سجل نفس الكيسة من حدوه ألف اللي يري ورحيال يريال ما جوغي كجو كان شوي وصوت جريد مهد كون السلف وماركا waa ay iyo meeshu ka kacay wax uu ka farmaajo ogeyn ma sameyn laakiin dura maxaa naga galay waa haddii ay tahay sirqool farmaajo ah erigaas uu kutuba ka ogeyn isla meesha joogan kaos farmaajo afartan dalka asiga maamulaayay madaxweyne dalal doorto ahaa
رأي من يسر وصامري وحال مصر أي وحال مصرين وضدك الوقت حين أي وحكا لكل قلعنا وأيو وحكا لكوشي عديني نبتل فرماج رالي كأهي وحكو عدينا مؤمن تاس إنك يرمين إيده بإهي إيده أي هذا كيس وحكو جري هنزر وين وح رزارة هذا الكاسك كياني أو قلانش محاكين مثل رزارو ما بقى ترسانو قفل حسابي كرا مقا أنا ضح كله مال ليه كرو والله ما ليه كرو أو قان قاشانو وح ولو كله مال وصلوا كله هين مال ليه كرا ما أصلا مرتكا مال ليه كرا وأن كان هذا وقاطي رزارة أول مالك إلا مقعابي إلا مالك مانتا ما كلهم مغتاعين جدا. مهمتي لجربي وحقيقة هي بحال كلا وسكندوريد وسياسي وقرقرنا وكل خروج عملت لقى توصله. من دبعي وبرنامج وكنت لقلا يجي وسكتون يلين وقاعدين. شعب الله حطلي يجي استجية وحرقينا لين سمينا يا حالة استجية ولا ليالو يمكن أول حضرنا وحرب على الباب كي هو يجي فرنجي وبيت. مركا أو شاطي هذي فرماجة إتاعي، أستغفر فرماجة هذي إتاعي، وشيلوا ذي حاله، كأنه كأسرة صديق إيش هي ورقدة كبيرة، مكبر ورقدة عن صحيح عن ورد حضلنا، في الوزارة جروي ورقدة عن صحيح عن ورد حضلنا مركبور، ما يا ورد حضل حدا بيجي، ورقدة إيش هي، هذا وأركب فرماجة كوسقينا مالك. لكن حارب مركي كرمة المدور ولو كل مو كبد اللي مركو حقة تل قارة سين كسو قاي هالكي يروح عن تك كذا عدلك هذا مسؤول ده مركو مسؤولية اللي هو بيجي يجي هذا قارب كلام وش كذا عوض كان دكتور هو شان كل انت عارف كلام كان سواد كان وسوي كل واقع جودي جودي هو كل واقع لكن هو جودي لا كره كريو سيو لودي هو كل واقع هو كل واقع هذي فلذور أي تاي يعني هذا كان جو هذا اللي ميدا كم حد يعني لكن ماشان عدن كل كل ما عدن كل واحد آه وطبعا بيا ثانيين بيتعرف شو ثاني قالي يلبيره هو تاي يفوقه هو تاي نهدي الشغل كده هو تاي مش الله يعزك ما شاء الله and ودميت بروك حلله إبراهيم حلله ودميتي رزورة قوان كام وقوان سجن وكسو قايو بان تاي مركي عالم كله هاللين إنه وحكب بدرو. ملاهن. فرماجنا ملاهن. أوكي بيش عالم كاسكال. واللوسو إن شاء الله واللوسو دي بدرو اللوسو دي. عالم كاسكال. براو. واللوسو دي بيو حال يري عشاب فويو عليك عليك كوت الله وحلا وحلا. لكن هذي أسيجي فرماجنا هاي. قلت له ده بكم فقير وورح. وسكير قلنا هاي. آه. ليش قلت له بكرت؟ ليش ليش ما بيرد مكعبي يا سيدي. وحبت شغال مقام. ما نسي ما نبقى بقى شيء هذا كله. ماي. أصنام ملاهن هولشان فرماجنا ملاهن أول كم يلعب وين أيات عن كتير وردان الورشين وحنا سكنت فينا في مكان لما أنت عيسى ليري بعد كان هذا من مكتب عود كان زام سوق عالي دار شوية كان في إمام دار شوية دخول إلى ورا لنا الباب هو يفرين هو هذا الفرايو وبدي بتجلى يو واحد المدينة نص ما يقصبوا بدي بقول سكا
وأن شرعك أهين وإلا بدل عمك غرش هدي هو قلانا يوضع هذا الكاسوة قد يقول إلا شيء وقلها مهم ما بدل أي أدو ساميها وريرا مبارك لكن أو كان هؤلاء السيقنا ومستماهم فرماجة نموت إبين ودكوات كيستان فرماجة مركين أهين أرنتان إني يكو فرساجة إيا فرماجة مركين أهين وأن كود هو هيني كوات كيستان قد يقول لكن لازم وان غويد وعلى لكم آه إنك أول حبة ده العدالة سبحانه يلاقيك ليش كمان كل كل ما يجي أرجع سبحانه هديك هدي أستقبل كل كل من غير لها أوكي على دو أستبدل هذا كارديها فما أصير اسمه بدل كارو لكن فرماج أستبدل كارو أستبدل هذا دمر كارديه كارو وأمر كي فرماج يسكي اسمه بدل لكن هذا ما فرماج اسمه بدل إيش الدنيا هاي وما اسمه بدلنا يو أنك عرفتي سواء إذا ودك كان يلاقيك ليش كرتوس هذا قال ما نجي له أيام ay ku bixiyaan lacago inay ku daawadaan dhibaatooyinka dhacdo waxa uu tahay ninkii oo xistoolad uu soo ridayay oo soo yeeyay soo direnay ka dhigay rabeen halkii in administration laga dacweeyay oo ay ayaga lagu amray inay soo qabtaan ninkii naftirkiisa cameroon kara waa qabteen waa loo arkay meel ka laga daawaday oo soo qabteen administration la ku dhigay hadal markaba la furay askari dambo oo qol ku taago qof shacab la marti karo oo fiisiyo fiisiga gibanay madaxweynaha soo amray جامعة إيشو مريض فارح إيشو مريض لما تبدأ الكسر عضائي مدر الله عز وجل إيشو شيء أسكرت هو أسكر قرن معه أسكر قفلية صح ما سكر أسكرت ما سكر مشار سينا يبكو مركو فرماتي ما راي ودك ما أسكرت أسكر أسكرها ما سكر العك أو قعدتي سكوتو بلايين دولار ود ما السجن ما تأهيل كيس سميت ما انتقال وقص ميتين وشعب ليه هاي وعكس تبكي لقى أروية هيدا فلسطين هيدا توه حلو وطلع قال لا هذا قال إني كلام على شروط إني ما كلام يوني وده كده فحم وحكي سكية وقال إيش ما كلام ملاوي أنت سكية إنك جيسته وهواي شو في الشعب كان بعثوا جيسته ولا رحت على ما شاء الله هذا كده صدر وقوع عليك وقف وعبد مستقر شال الحساب marka oxtoro ee xaaladu ay u raaxaystay marka way ka duwan tahay labada buuxar gaareen sida ay garu gaare baahan wa xaalad kale oo xalana laga soo jeediyo masha Allah hadi aad oo maasan tahay Mr. Ibrahim aadan kaga mancilna si sharafta badan oo diba noogu qaada dhigtay noogu saashay oo ka ma hadlina oo nolo qabta barnaamij aad iyo aan kaga mancilna brother Mr. Ibrahim si wanaagsan oo noogu qaada dhigay si wanaagsan oo noogu dhigay caawa aanti waxaan dareemayna in sida ugu dhigay ay u muuqato hadii aan si kale loo aan hadii aan si kale aan waxyaana aan ee aan dhaadirno si u muuqato waxa dadkeena si u muuqato si hada loo sharxay ama uu ninkaas qoyaanka u sharxay ayay indhiida leedahay balse waxa isweydiin le maxaa dadka Soomaaliyeed hadii gudoomiyihii ama rasuul xogaanku uu la taagan yahay shacabka Soomaanta la soo hor istaago Soomaaliland ma ugu yeeso Soomaaliland uu naxayo shacabka gobolka Baraadirna uu iska naxin waa wax aad iyo aad cashar laga barto shacabkan ku filan waxay aragtay ka qaadanayaan way ku filan tahay mar labaad mar saddexaad waxaan rabaa kan tacsiin aan u duro falki fuxsho waxshimadaha shalay ka dhacay isbartimada taas ee kooxda loo geystay kooxda Koonfur Galbeed oo ay u geysteen taageerayaasha Koonfur Galbeed ka taageerayaasha Koonfur Galbeed kadib markay ku ajarmeen ayagoo moodaya gobolka Baraadir aadan waxna xunaa shimbir mar bay dadka qaaday dadkan oo goobta rekoon fulka bay dadna baad lagu qeyn laakiin markaas waxa uu caradii ayaa qaaday laakiin haddana meel waxay kula dhaceen dadkoodii ay kula dhaceen ama kooxdoodii ay kula dhaceen waa ka raali gelinayna dadka Soomaaliyeed intii aad maartay daaw intii ayaas daawatay oo haddana furxumadaas meesha inay ka dhacday daawada aad iyo aad u macilna bar markaan waxaan dhilaha markaas yaa barnaamijkeena aan ku soo gabagabeyna aan ka hadlaynay labada qodob oo aan caaw ku soo kala qaadanay oo ahaa dadka ka dhacday Stadio Baraadir ama Stadio Yuriso iyo qodobka labaad oo ah Ra'iisul Wasaare ku xigeenka oo u naxay deegaanka soo jeeda laakiin aan ka naxin goor Baraadir markaas aan ku soo gaagayna barnaamijkeena waxaan leeyahay waana barnaamijkan barnaamijka oo wadanida wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.